ayadoo ay saacado kooban ka dhiman yihiin ciidda ciidal adxada oo dhici doonta maalinta jimcada oo ku beegan Barito ayaa si ballaaran waxaa loogu diyaar garoobayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda magaalada madaxda Soomaaliya. Ciidani ayaa ah mid ka duwan ciidii hore, iyadoo ay dadku u diyaar garoobayaan si habsami leh. Ugu horreyn waxaan u booqanay moolka Muqdisho Mool iyo bishaarooyinka ku yaala xamarweyne. Booqanaya dhalinyaradii oo ka iibsanaysa dharka fashionka ahaa, qaar waxay soo fuulayaan wishkii si markaas ay u booqdaan meelaha kala duwan ee fashionka ah. Moolkan ayaa waxaa ku dhex yaala bangigii, xawaaladii, wax walba moolka ku dhex yaalaan, iyadoo markaas laga hirgeliyay moolka carwooyin cusub oo laga iibsan doono dharka ciidda. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka soo baxaya dhalinyaradii oo dharka ciidda iibsanaysa, rag iyo dumarba. Carwada tan aad u jeedaan haye, ciid wanaagsan. Wanaagsan oo wacan. Haye walaal, magacaagaado ku bilaabaya? Magacaygu waa Xuseen Xaaji Axmed. Xuseen Xaaji Axmed oo ku sugan carwada gudaheeda, ka waran carwadan iyo xataa dadku wax iibsanaya misaal dadkii? Maasha Allah, waxaa ka mid ah dadka oo carwada jooga oo wax iibinayo. Carwada dadkaas dadku wax ka iibinaya, la macaamilaya macaamiisha? Haye iga waran macaamiishiina iyo carwadan iyo ciidda. Maasha Allah, horta aad iyo aad ay hoosha u socotaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaan ciidda, waana soo dhaweyheena macaamiisha si qurux badan. Waa tahay sidaad u jeedaan, caruurtii iyo dadka waaweynaa, dumarkii, raggii, intaba meesha waa joogaan. Haye, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Haye, magacaagaada ku bilaabaya? Magacaygu waa Saciid Cabdullaahi Maxamuud. Haye, maxaad leedahay muslimiinta ciidda? Dhammaan caalam alislaami walard alislaami waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, kulli caam waantu bikhayr. Ciid wanaagsan. Sanadkan iyo sanadkiisaba ciiddan iyo ciid soo socdaba si nabad allah nagu gaarsiiyo. Mahadsanid. Maxaa markaa macaamiisha ugu talagasheen? Macaamiishan sanadkan Ikraam Fashion waxay ugu talagashay aragga waxyaaba badan sida labiska dumarka iyo alaabo kale, caruurta iyo kabihii, wixii dhammaan. Iyo insha allah waxaa sameynaynaa xaflad maalinta ciidda ee lagu qabanayo hotel Rentiol oo loo qabanayo fanaanka weyn ee Cabdirashiid Muxuudiin ayaa waxa kusoo bandhigi doona alaabo badan oo ugu talagalna macaamiisheena insha allah dula idin. Aad macaamiisheena ugu talagasheen, waa dadaasheena allah ila garab galo. Weli waxaan gudaha kaga jirnaa, waa moolka Muqdisho, carwooyinkiisa kala duwan iyo ku dhex yaala. Sidaad u jeedaan, rag iyo dumarba waxba ay ka gadanayaan. Gudaha kaga jirnaa moolka Muqdisho Mool ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haatan waxaan booqanaynaa qayb ka mid ah carwooyinka. Ugu horreyn waxaan u geli doonaa, weli waxaan dhex bartamaha kaga jirnaa isla diyaarintii ciidal adxada. Waxaan soo galnay carwada tan ay ku sugan yihiin maamooyin badan. Asalaamu calaykum maamo. Calaykum salaam waraxmatullah maam. Haye, ciidda iga waran. Ciidda aad bay u fiican tahay maasha allah. Tan ayaa tahay iga waran. Marka ciiddan joogeeda aad u fiican wallaahi maasha allah, ganacsi u fiican. U fiican yahay. Adigu maxaad ku iidaysaa markaan? Aniga waxaan ku iidayaa cabaayad. Adoo magacaaga ku bilaabaya? Magacayga Aamina Shacale. Haye, Aamina Shacale, ciiddan ciid hore maxay ku kala duwan yihiin? wallaahi anaga qurba joogaan nahay Soomaaliyana waxaa u nimid fasaxa maasha allah. Hadda waxaan gadanaynaa dharka ciidda oo Barita ah. Marka alxamdulilah barwaaqaa taallo reer London soo guuraan dhihi lahay. Soo guura. Ciiddan maxay ciidda hore kaga duwan tahay, mise ma aadan joogin adigu ciidda hore? Ciidda hore ma joogin, laakiin waxaa joogtay qolo asxaabtayda ah. Waxay ii sheegeen inay aada u fiicneed, laakiin ciiddaana kasii fiican sababtoo ah magaalada waa shidan tahay, dad badanaa yimid maasha allah. Ciidda maxaad u diyaarsatay inaad ku ciidid? ciidda waxaan ku diyaarsanaa anagoo qurba joogta inaan xaflad samaysano oo la duceysto, shidannahay. Dhisaynka ugu dambeeya ciiddan aad rabtay inaad ku ciidid, ciidda hore iyo ciiddan ilaa waa different baa u dhexeeya, waa kala duwan tahay, maadaama ciidda hore xaggaad kusoo ciiday. Farqina u dhexeeya ciidda aad dalka ku ciiday sida ciidda aad waddanka kale kusoo ciiday, dhisaynka aad rabtay inaad ciiddan xiratid? wallaahi aniga isma dhahaynin xamar ah, waxaan ka helay alaabtaan u shidan. waxaa yaala durucdii Jarmanka, waxaa yaala durucdii digitalka, wax weeyaan ama macaws iyo go'shaalay wax dhoocaasa iska meelaha baarkiga igu jira. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan xujaajta, ilaahay camalkooda ha waafajiyo. waxaan leeyahay ciidan soo socda ilaahayna gaarsiiyo, kulli caam waantu bikhayr. Ciiddan allahayna gaarsiin lahay. Adigoo Saciidaa iyo bahda Star TV Xasan kamermaankana waan salaamayaa, dhammaan telefishinka Star iyo shaqaalaheeda meel kastay joogaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waantu bikhayr. Halkaan aad u jeedaan waa moolka weyn ee Muqdisho Mool. Saciida Maxamed Cartan, Saciida Faaloon, Star TV Muqdisho.